biyaanu baahanay iyo waanu idin baahanay biyo xoolaad ee xoolo caba tangeed waa ku halkaas saaran ee biyo baa naga dhiman dadka ku ganacsada seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa qeyladaan aad ka soo diray biyaan baasan oo halkaas ku haysta iyaga oo la biyo ay xoolahooda waraabsadaan saddex sano ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi goobtaasi booqday waxaana dadka goobtaasi ku sugnaa ay madaxweynaha ka codsadeen in si dhaqso ah loo soo gaarsiiyo biyo isla markaana lagu soo rakibo taangiyada goobahaasi ku xiran haatan oo lagu jiro xilli xoolaha si aad loo kala iibsanayo isla markaana ay soo dhowdahay ciidan wali waxa taagan codsigii ay direen dadkani saddex sano ka hor waxaana ay telefishinka horyaal u sheegeen dadka goobtaasi ku ganacsada in xoolaha goobaha fogfog laga keenaa marka ay soo gaaraan seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa ay ugu baqtiyaan biyalaan xoolaha seeladu meeshu seeladu waa biyalaan weeyaan wax biya ma leh wax biya ma leh ma hayaan biya xoolo wax raad baa dilay biyana ma hayaan biyalaano ma shubo waxa wax biyo halka magarasa xoolo ay helaan ma jirtaa ba yaraa tadarrarka weyn ugu marayn biyaha wallahi de taangiya lagu iibiyaa meelahan oo taangiyadaas aan ka waraabinaa xoolaha beebka wali ma baanaan aragba anagu wali beebkaasi shaqaynaya biyaha xoolaha laga waraabinayo anagu ma aanan arag abaar baa dhacday xoolii abaar baa ku dhacday waxaan ku dhuxule waa la waayay dawa ka arag in xoolaha waxaan ku baarinaa waraabinaa biyaha soo dhaasnaa bashirkaankiisa labadiisa neefa wuxuu cabay loo soo dhaaminaya ku badan iyo ku yar boor soo dhaaminaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed